gabar baa waxay ninkeeda ka dalbatay inuu u qoro warqad ka turjumayso sifooyinkeeda xun oo ay leedahay si ay wax ugu bedesho ugana jawaabto codsi gaar ah oo kaga yimid dallad ay dumarku ku midaysan yihiin oo alaaba xog ururin joogto ah ku sameeya arrimaha qoyska iyo nolosha la xiriira oo ay gabadhu ka tirsaneed. Ninkii gabadha qabay wuxuu qalin u qaatay warqad dheer si uu sharaxaad waafi ah uga bixiyo tilmaamaha xun oo ay xaaskiisu kula dhaqanto. Waxa uuna yidhi, aniga waan jeclahay xaaskayga, mana ku arkin wax ceeb ah oo aan ka sheego. Dabadeed intuu warqaddii xiray ayuu u dhiibay xaaskiisa. Sidaa ayaynu ku gaartay guddigii haweenka ee baaritaanka ugu jiray inay ururiyaan macluumaad dhab ah oo ku saabsan dabeecadaha qallafsan oo ay dumar kula joogaan raggooda marka ay guursadaan. Haddaba sida caadiga ah, maalintii xigtay ayuu ninkii guriga ku soo laabtay si uu daalkii shaqada iyo buuqa magaalada ugu nasto. Nasiib wanaag, maanta waa maalin ka duwan maalimihii hore. Waxay indhihiisu qabteen xaaskiisa oo taagan meel albaabka dhinaciisa ah, gacantana ku haysa ubax qurux badan, isla markaana la ilmeynaysa farxad saa'id ah oo wejigeeda laga dareemayo marka aad milicsato. Waxaa ninkii lama filaan ku noqday dhacdada ee xaaskiisa ugu warantay oo ah inay ammaan ballaaran ka heshay dadweynaha maadaama ay ku guulaysatay fariintii uu ka gudbiyey, loona aqoonsaday inay tahay gabar wanaagsan oo ninkeeda sharafto. Taasina ay tahay waxa laga doonayo qoys kasta oo nolosha ku buhoobay. Dhanka kale, ninkii oo u jawaab celinaya xaaskiisa ayaa wuxuu hadalkiisa ku bilaabay, waan awooday inaan caddeeyo xumaan badan oo aad deris la tahay, laakiin waxaan ogaaday in xalku uusan ku jirin inaan ceebahaaga cid naga baxsan aan la wadaago. Si kastaba, gabadhii waxaa dhalaalay qalbigeeda, waxayna wacad ku martay in ay wanaajiso ninkeeda inta ka dhiman nolosheeda, iyadoo sabab uga dhigtay ficilka ku dayashada mudan ee uu gacaliyaheeda ku kasbaday. Guud ahaan, xikmadda ku jirta sheekadeen waxay tahay in la qariyo ceebaha dadka haba ugu darnaato marka shakhsiyaad kale hortooda laga sheegayo, waayo khalad laguma saxo khalad kale, balse wanaag oo qura ayaa toosin kara qofka, abuuri karana farxad iyo jaceyl. Waana midda keliya ee lagu hanan karo nolol macaan oo naxariis iyo ixtiraam ku dhisan. Fadlan walaal, adigoo maasan muuqaalka sheer dheh oo la wadaag walaalaha kale si ay u daawadaan muuqaalkan.